Un bello bene. على يا في فيسبوك يا محاض هاي سان فيسبوك بح مانتا انا قافتو بي ماركا وان سلامي يا كاليفورنيا لنشوغا شرر shirar culculus baanu meeshan ku galay arrimaha ugu muhiimaad aan u imidna waa howlaha inaan aniga iyo ugaasadow waxa ahayd aanu shir wada gallo kaga tashanayna maaragtay arrimihii muqdisho ka dhacay iyo wixii laga yeeli lahaa. Arrin aada u murugo badan bay ahayd. Maaragtay madaxweyne aada loogu hanweynaa baanu filaynay inuu wadanka qabsaday, laakiin qalbi jab iyo ummadii qaracan baa ku dhacay, waana wax aada looga xumaado. Marka waxaana idiin sheegna ma garanayno sidii baanu annaga u murugaysannahay maalintii ee dhibaatadu dhacday. In wadani ah Soomaali ah oo xamar ku dhashay, oo Muqdisho ku dhashay, caasimadii ku dhashay, maaragtay in dal shisheeye loo dhiibo, weliba meel kale anaga dhiibine Muqdisho laga dhiibo dowladdii aanu ku hanweyneen. Marka ma garanayno, waxaanu ku hadalna ma garanayno. Aad baanu uga qaracansanahay arrintaa. Wixii laga yeeli lahaana dee Soomaaliya oo dhan bay arrintaa u taallaa. Wixii qof Soomaali ku dhacay macnaha waa nagu wada dhacay, waa dhibaato nagu wada dhacday weeyaan. Marka anigu waan isalaamayaa. Ugaasad ubax baa hawsha inteeda badan ka hadlaysa, iyadaa idinla socodsiinaysa xaal meeshuu marayo. Arrinta ilaa iyo hadda khayre iyo maxaan ku dhahdaa iyo farmaajo midkoodna kama jawaabin. Anu meesha dadaan madaxweyne idhaahda meesha kuma arko, laakiin khayre iyo farmaajaan ugu yeerayaa. Marka dee wataa dowladdaynu ku hanweyneen madaxweynihii naga dhaadhiciyey maaragtay inuu wadani yahay, wadaniga ugu wadanisan ee Soomaaliya soo mara uu yahay, inaga dhaadhiciyey weyninka u gacangeliyey General Cabdikariin Muuse u gacangeliyey, cadowgiisa u gacangeliyey. Marka maxaad ka filaysaan berita? Maxaanu filaa maxaad isleediin way dhici karayaan. Ma laga yaabaa midkiina ma isleeyahay khalad buu ahaa ma isleeyahay? Ma laga yaabaa inaad isleedihiin madaxweynuhu waa laga khaldamay, isagu ma samaynin, dab kalaa sameeyeen. Anu taa isma lihi, sababtaan isu lahayn waxa weeye gurigayga wixii ka dhacaa caruurteyda ma eedayn karayo. Waa inaan eedeeyaa aabbaha iyo hooyada caruurta in la eedeeyo weye. Marka aabbihii iyo hooyadii waxa weeye farmaajo iyo khayra bay ahaayeen. Marka arrintu saa weeyaan inaan la aamusin, inaan hawshan laga seexanin, midnimada la wado, iskuduubnida la wado, kambeynkii la wado, lagaga soo horjeeda falkaaf u xushtinimada dhacay. Maxaa yeele berita ma garanayna wixii dhici doonaa, ma ogin wixii dhici doonaa. Wax kastaa dhici karta, wax kasta filo. Marka anugu halkaas aan kaga baxayaa Dheeman Bande baa la idhahaa, ina Bande baan Facebook ugu jiraa. Waad iga soo halkaas isagala xiriir kartaan. Halkan aan dee wax iyagan baa idin sii dhammaystiraysaa kulankan wixii dheeraad ahay ku dari lahayd. Khayr baa idin rajeynaya. Waan idin salaamayaa saaxiibada ubax qaali, saaxiibadeed waxaan idin rajeynayaa khayr. Aad baanna waan kaga mahad celinaynaa sidii fiicnayd eed maaragtay u garab istaagteen maaragtay qoyska General Cabdikariin Muuse. Waan idin mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin kasoo salaamaynaa California. Halkana waa badii doontaanu ku dhex jirnaa badda. maxaa la hayaa Facebook aad baan idin salaamayaa walaalahay oo ubax iigan. Maanta meeshaan aad aragtaan
طول يرباني كسيني ما أنت من أوفيشال سارنيشان كلا كلنا يا ورنتي هذه آت ودنكم ودنك أنا تشوفنا ما دحدو ده مرتا مثال في عبا كسوس على فوحا يتسينا أنا جاني مكو حين تسين man power we'll show them woman power how you like that يا مرتا أريبا بريسي ويسا كودا هليني ودنكم رنتي أحمد توبيا ربعين وطاليو وحيلا قبل لها أرنتو فرماتش رنتو ويكوين تهي يو خير أرنتن قاد بيقوين تهي ماركا ودن دون باقا عانتا كسيد بحي ربع وربنا إنان إنك عانتا لغسو عليو This is not a joke, this is not a play والله This is very very serious ماركا وحان إذن لنا هاي دي وردن كيرني إذن مو مغنين قفل بو ميشا تشوف تدلعكا كقاد ودن كاغا بدباتسو هدا مالح من ريدينا يو هاغا نكبا حينا شي كدو يكو انتهي ماركا انو حاد لنا هاي ودن كينا اوكا ودن كينا اوتشادا صومالي والله والدين كان هدي كالي ماركو حبدا اني دي مورن كرو ام very sad تلفون كي غنى باي دوي اوكا هاي ما زي جدي اتت كيجي yeah that shows me I have so much love love you guys too marka dad badan baan message-ooda ka soo jawaabin I apologize minka jawaab kirin aad u badnaayeen telefoonkayga markii dambe uu bas dhaxyaayo ma qaba wax lagu sameeyay oo qarxay marka taasna arintaasna way igu soo dhacday marka waxaan leenahay de wada shaqayn wacan Soomaalnimo wacan midnimo wacan khayr iyo sharaf baad idin heshiinayna anagu marka waxa weeyaan marka waxa weey nimankaas news bay sameeynaan marka documentary wala sameeynaa marka waxa weey meeshii lagu soo casuumeyna waa halka yaa niman officially sameeyaan lagu soo casuumey oo arimahan ka wada hadlayno marka wixii ka soo baxday kulli insha Allah waa dadna soo qabsanayna marka dad kuma hadli karnaa ee qalbi dhagax waxa leenahay free qalbi dhagax خير بدن با سومالي او رجينينا مركا دي ولا ليال او ننجعل ناية ويدنكا ميرنكو مردو نور دمادي مركا وحان كودا هادلين كولي آخر كسوا قرالو سوا بحدونا ادوينو سوا بحدونا مركا وحان لين ناية خير بدن خير بدن انوغو دقال شاشيات بانكو جرنا arayno ya man power bar la tusay woman power barna ina dadka tusno what we can do wadankeena ya marka oo dul qaadan mayno dhibaati gartay 2017 baa lagu jiraa adduunyada sharci ba kala wada sharciga ki raaci waayay talaabo laga qaadaya mid kale madaxweynaha madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliya kulli magacaas uu ku xisaaray sharciga asoo dejisayna tirahdeen Soomaaliya qofkan ku dhalanay Soomaali ma aha خفيف صدق يا هذا الكاس انا خفيف ستان انا كل قد بيقول لكم انت خير انا ستي سنه هو ستي سنه كان هيستير في انا ان بدي حوالينا فرماتش انا واحد هيك باسبور مريكانا نيا ماركا بدنا كشاعي كم اللي هنا عرفت على اول عرفت على هذا هي عرفت بنانا ده كل شيء صومالي ما اهم يا ماشي سبحان الله اركا قرن دومس صومالي دومس waan ogtiin for fact waxa ka socda Soomaaliya hadda la Soomaaliya arintu ugu weyn waa arintaas inaad Soomaali kala yareysaan oo ka dhigtaan afar xabuuq oo ka reeb Soomaaliyo dhan dhexda ka jibisaan leedii ka yeelayeen marka arimaan meesha maanta u fadhino waxyaalaha noocaas ah nin mata wadan kale citizen ku ahna xaal yar nin dhala ku jira agxiisa tuurin hadoo citizen oo American citizen ka ah ee oo state department ka simple case laga geyn karo ayaa la xirtaa inaad umad dhan ku dhig ku ciyaarto ya khayrun adunka buur u haynba sida injiyaasha loo dhac kaliye yaqaan ya iyo marwada farmaajo oo wax wanaaga iyo wax adunka wadanka Soomaalida ay u haysa uu sin jirin nasiib darro laakiin waxa ogaatay dad wadan sharci ku labaatiin sharciga adunkuna idin qabanaya marka anaga idin faahfaahin mayno waxaan maanta halka u joogno ma garad marka
كانوا لشرين رجع دم بوي لهاين ده وحي كصباحة أنا كل ون يدو قرار الدنيا ذاك مقل دومتان خيرية فرماش ولا إنك جاهر مايو سو مالنا كلا بربرون ميسان so let's see what happens let's see who wins ود ما سنتين دقيس جاي يا مقلك وأنا أحسن إنه مقشين وحنا دين رتشين إنه عفمات بضم خر مر بنوف رتشين إنه وضن كنا وانشعلنا هذي حكومة ده هذي حماتهم عنيه ده ما هاي إنه وضن كنا قلنا عنه وضن كنا وانشعلنا هاي وضن سومالية عرفت هنا وآي دومته وأنه إلى عشان هنا رقبة سو إلى لي رقبة لقد يسقر لقد أنه هذا كل هذا هنا ضد بقري ضد كوجي لستين هرو مركا جاران كهك بدن برتشين هنا مركا ساسا إني رتشين هنا والسلام يا وح سحي بدد أت بدو ما تسنتين هرو مر يو ما الله عم بني رتشين هنا دمانتين السلام عليكم ودايما وين marka wadanka wadanka wala dhisaya wadanka uu soo noqonayaa markastan waxaan ii sheegaynaa Soomaali Soomaali baa iskale yani ila inta ninkii raba inuu lacag siistana it's not gonna work markaad banidin salaamayna annagu magaaladaydaas yar inta ugu guur la ayaa biyahaas marka ma rabno nimanka official iska ah hadda bareeg baa lagu jiraa inaan Facebook soo galino waa yara xurmad xun sharaf xumo marka inta bareeg lagu jiraa rabna inaan update idin siino marka news bad maqli doontaan good news ya marka wadanka wadanka la isaga hadmaayay wadanka yaan laga faab gareeyna heptin Soomaali heptin Soomaalka khayraad kaasoo kala haysanaa wadankeena meelahan oo kala ka dhisan karna sumuugi wiilba ka qurux badan oo ka sharaf badan marka dadkan oo kuwaasa bareegi waa laga soo noqday marka waxaan rabnaa inaan mar dhow aan ka dhigno meeringkii baan ku noqonayna whole day meeringkan aan ku jireyna marka خير بدن بقى إني كتر نه نوس ودعية قرا وش أسقر لك يا وحكي صباحنا ده يلا قرا على اللي نسوق بنت إن شاء الله هاي نيوز بتشوغا نما وح قرا يا تشوغا مركا لما أنتي نعد بني سلام يا قبل هي جا وده شيء على هاي يا كل يوم هذا سلام مركا خير بدن خير بدن يا محسلام محسلام وانا لو سوكي لياي هذا نبضي بعدين لين هاي وانا شركة شربان دي بوغو لابان انا خير بيجرشي من السلام عليكم فيسبوك سلامي نبضي